hogaminaya wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland Rabi Cabdi Maxamed oo socdaalkiisa ay ku elinaya maareeyaha guud ee horumarinta wadooyinka Soomaaliland iyo madax kale ayaa soo gaaray caasimadda gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo waxaana duuleedka dhinaca galbeed ee magaalada kaga hortagay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada madax dhaqameed waayeel waxgarad waxaana wafdiga wasiirku markii ay madashaasi soo gaadheen ayaa waxa halkaasi ay mid mid u gacan qaadeen mas-uuliyiinta iyo dadkii halkaasi ku soo dhaweynayay waxaana ugu horreyntii halkaasi hadalla soo dhaweynaya ay ka soo kala jeediyey qaar ka mid ah waayeelka waxgaradka iyo weliba mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada saasul wasiir wasiir Rabi wasiirka horumarinta wadooyinka iyo qolada hay-adaba waxaan leenahay soo dhawaada soo dhawaada wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo maareeyaha wadooyinka wafdiga ballaaran ee wasiirku hoggaaminayo ee wasaaradda ka tirsan waxaanu ku soo dhaweynaynaa gacmo furan waxaan leenahay soo dhawaada marka labaad waxa weeye wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo maareeyaha iyo maareeya ku-xigeenka wafdiga ballaaran ee ay hoggaaminayaan dhammaan waxaanu ku soo dhaweynaynaa gobolka Sanaag oo ah runtii gobolkii ay waxaan ku dhahday xukuumaddu ugu waxqabadka badnayd markaan leeyahay ugu waxqabadka badnayd waxaan u jeedaa laamigaas aynu soo marnay ee saddex saacadood waxa ka yar aynu burcow soo soconay xukuumadda waxa weeye madaxweyne Muuse Biixi iyo Axmed Siilaan iyo waxa weeye kala dambeeyey uunbaa runtii hirgelisay wasiir Rabi Cabdi Maxamed maareeyaha guud ee wakaaladda wadooyinka maareeya ku-xigeenka saraakiisha kale waddada ee la socota iyo dhammaan waftiga hoggaamin wax leenahay wasiir ku soo dhawaada gobolka Sanaag guud ahaan oo nabadgelya oo roob ayuun halkaasi hadalla mahadcelin oo ku aadan guud ahaanba bulshada gobolka Sanaag halkaasi ka soo kala jeediyey maareeya ku-xigeenka hay-adda horumarinta wadooyinka Soomaaliland Khadar Cali Caarshe iyo maareeyaha guud ee hay-adda horumarinta wadooyinka Soomaaliland Mukhtaar Nuux Ibraahim iyo waliba wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland Rabi Cabdi Maxamed la bilaabin qof kasta oo Soomaalilandara ama reer Sanaagi sawakad u garanayaa maantana waa caasimada ugu bilcadsan la Soomaaliland inaha wadooyinka dhexmara dhexdeeda hadday noqoto may suurto geleen haddeen laamideen anayman mashruucan waa mashruuca keliya ee inta Soomaali degta mar labaad baan ku celinayaa laga fuliyay ummadda Soomaaliland lacagteedana lagu fuliyay ama cashuurta ummadda laga soo ururiyo ujeedka safarkan waxa uu daaran yahay uun runtii wadada tan oo in badan soo socotay oo gabagabadeedii ay maanta taagan yihiin iyagu insha Allahu Taala iyo mashaariic ay gobolkan ka furi doonaan hadii Ilaahay ka dhigo wadadan haddaan ku celiyo faa'iidada leedahay kulligeen wada garan karaa runtii waxaa loo socon jiray burco iyo Ceergaabo maalin dhan baa loo socon jiray iminkana afar saacadood baa loo socdaa marka Ceergaabo waddanka intaasi kale galbeedka ka xigtay ayay ku soo dhawaatay wadadu way soo dhaweysay Ceergaabo aad bay soo dhaweysay waxay wax badan ka tartay dhaqaalaha koritaanka magaalada hadday dalxiis tahay hadday ganacsi tahay dhinac kasta ay tahay wax badan bay tartay sideedaba de infrastructure-ka ama wadooyinka iyo waxyaabaha lamidka ahay waxyaabaha kobciya dhaqaalaha marka de alxamdulillahi rabbil caalamiin wadadii way noo dhan tahay kulligeen markaanti baynu ka nahay waxay inta yare ka harsan in runtii wax ficilan wax la taaban karo ka harsan ma jiraan waa wuxuun maalmaha aan sheegay ah iyadana waa soo gabagabeynaynaa hadii waana wafdidan ballaadhan uu hoggaaminayay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland Rabi Cabdi Maxamed tan iyo intii ay soo galeen gobolka Sanaag ay kala kulmayeen degmooyinka galbeedka gobolka Sanaag soo dhaweyn meeqaamkeeda aad u sarreyso iyadoo si diirana loogu soo dhaweeyey degmada Yufle waxaan leenahay ku soo dhawow degmadii Yufle gamca furan indha furan qalbi furan waanu kugu soo dhaweynaa wasiir Yufle aad iyo aad baryaha kanba wasiir aanu doonayna inaanu ama warkayagu hore kugu soo gaadhay ama aanu kuguba soo soconnay oo sababta aanu markaa kugu soo soconnayna waxay ahayd halkan waddan lagu qabyaa hal kilomitira wasiir waxaanu doonaynaa halka kilomitir inaad maanta amar noo bixisaa oo shaqaalaha iyo wasaaraddaada dee amar noo siisaa inu wadadan naloo dhiso wasiir waxaan leeyahay wasiirka inoo yimi waa wasiir reer Sanaaga waa wasiir reer Ceergaabo waa wasiir aynu in badan doonaynay waa wasiir cusub wasiirkeenna waynu soo dhaweynaynaa waxaanu leenahay wasiir qof waliba wax la yidhi sacba naagta laga odhan jiray salsalada iyo sida u socon reer Bergu sacawa iskaga maamaaye wasaaradda
وسارد أي شغالي هذا وسواجهين شغالي دي كسوري إيه هل كان نوجيني إيه مدد شو بدن شوي إيه نكذوب كارها إيه نكحو جارها وناك مو يانا هرت وحمارة كمان وحرك وزير كوسارد الجديد كيور مريت تشدد كسوماري لان رابي عبدي محمد وكور ما وتشدد سفر كانوا يمدين قبل كسنة إن شغال وحنوس عني إن كورمير قبل كاه سنة aan gar han wadadan wadada u dhaxeysa burcoy iyo ceergaabo ama inaaf madobe iyo ceergaabo oo la dhameystiray intii yareed ee magaranaysa nashnaashkii ay ka dhina inaannu eegno oo aan dhameystirno insha Allah muddo kooban ku dhameystiro inagu hadeen lahay reer Sanaag dhamaantii abaal bay ayaynu hayna qaranka iyo xukuumadda kulmiyeba wadadaas oo cid badan balan qaaday oo aan xukuumadda kulmiyey fulisay marka horta abaalkaas waa hayna qaranka علي آذان ظاهر وركت تلفيشك عالمي جهون كيبل تي في مجال ذا عير كابو